مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي يوفتي كلها وسيرة كميدا وهو قامين يو ايا لغو سودو ويي مغالة داني برعي حارونتا قبل كاتوك ديرا وحانا هالكا سيكاكو هرتغي بغلال كميدا شعب كتابع سان مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي يسيدو كلاي قار كميدا شقالها الدولد دا ايكا هول غلا مغالة داني برعي حارونتا قبل كاتوك ديرا وحانا مدحوينها يوفتي ديسو اي بلشادا سودو ويسي كلاها لان اقل كمدحتو يدي قبل كاتوك ديرا waxana halkaasii hadalo kooban ka jeediyay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Saciid Suluub wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyagoona u mahadnaqay bulshadaasi soo dhaweysay buuca maanta isii soo dhaweeyay yahay aha qarannis aniga ku hadlaya magaca heftiga qaranka waxaan aad iyo aad ka gudbaynay qarandiska iyo wadajirka iyo kalgacalka muujiseen waa kuwa qaranka u muujiseen qaran ahaan baan ka gudbaynay dhe maanta dhulka kulmiye socodkiisa qaranku jeeyay loo kofeey baan sitaa minimoota qaranka oo dan waadiriinta oo dan dhexwaaya iyo xilki qaranka u saaray ee adiidinteen madaxweynimadii iyo qaranimadii waa ay saaran tahay qof walo mudaalad muwaadinada waa uusan helo waa laga hadli karaa madnimada tartanka siyaasadda ee biyaheeda loo tartamayo madaxweynaha soo saxwa oo aan ahayn murashaxa xisbiga kulmiye waxaanu fulinaynaa oon balan qaadaynaa xisbiga kulmiye ma doortay markii hore haddana mar labaadna soo sharaxay inaanu ku shaqayno siyaasadda aad ka akhri doontaan maalinta miidiyaha oo daalacaadda ku jirta ee qorshaha xisbiga kulmiye afar iyo toban jeer oo xilka hayay iyo inta ka dambeysa soo dalka ku shaqaynaya ayaan ku shaqaynaynaa waxaa nala ilaalinaysaan distoorka iyo shuruucda qalabka ka dhexeeya oo xisbiyada kale iyo dadweynaha nagu ilaalinayaan ayaanu raacaynaa oo aan diyaar ku socono intaana markaan ka dinbeen waxaan maanta codsiga reer codsi reer buuxda maanta xisbiga doonta ahay fikirka doonta ahay mise waxaan leeyahay maanta qaranka codsigiina socdaalaydi ku soo dhibay waa fiican qaranka waa ku halkaas waxa ay ka sameeyeen qaranka qaranimada Soomaaliland iyo madaxbannaanida iyo kala duwanaanta ayaa ahaa fagaaraha uu ahaa Soomaaliland waa u dhamay waa leeyahay waxaan leeyahay waa inay buuca noqotaa qofka ugu horeeya ee qaranimadii halkaa laga dhawaaqay ee gudoonkeeda joogay qofka ka gabargaaraya ama wax yeelanaya buuca waa inay noqotaa ka horeysa qof ahaan u qabata ee qaranimada ku yeelaysa taasaa maanta dadka magaalada ku xasilaya oo cisa loo soo maray buuca mid ka leelmeeyay intaaba ay horumar ka haataan shaqaaqooyinka gobollada kogbeer iyo kuwa la xiga taagan ee hoosta isba shaqeeya waa burcoolaya ka yeelmaayo hawshaana iyo ka gutaysaan khilaaf dambe biyaheena ah iyo shaqaaqa dambe biyaheena ah inaad soo dhamaysaan oo laynku galab galo ayuu socdo hoyo yahay murashaxnimada koob ka ah in wax loo dhex wa khaasta nabada dambe ayaan dagan qabo burcool waxaa laga doorayaa haddaan jiro muuqaan yardaadii hore ee raaduco taariikhda dib u akhriya dhinac walba abyaashiin abtiyaashiin halkii la soo qaadaba halkoore ka ahayd waxa weyn weyn maaba hadda imise waxaan ogolaanaa oo wax maxdaa ku reebay nabad maanta hadday laba inoo ciyaar isqabtaan oo suuqa joogaan waar burcoolina ka weli maayo inay halkan ka shuuxdo khilaafaad gudaheedna waayo maanta Soomaaliya waa 300 jir intaa waa prestigeetaa waayo saddex horood waa gudaha ku jiray waa afar iyo lix sanadood dalka cadaweynu u degan yahay mar hore kii aasanay halkankii toba sano kusoo dhabaaday iyo wuxuu dhimanayo oo xabo tahay oo magaalo joogin oo soomaalida masuul ka tagtay iyo gaalba waa maxay bay karaysaa inuu jiitalo imika go-aankeena inaan adduunka u ixtiraafayn iyo halkeenu waxaan nahay waa waxa dhexdeena ka jira ee dhammaanla taana burcaa koowaad u horseedaysaan inta la ku weeraysaan halkaas ay kala ragaxo doorashadu markaasay nabad doonaysaa markaas uu cadaweyn cadubta dib u noqayaa
مكاسي عربتا مكاسي وساكزا مكاسي دينا كان فان فريا حزب الحلمية وانت يا عربي هربوا دور فرغولنا هربوا دور الواحد ما كان عقرمانه بل وريس يا عزبي دوان سوى بشي وانا ربي يخي هذا يسا ربي يحب الدور ايام يحاولها يوائين وهي مستدقنا يحب ايام ما توعي نماتا حزب الحلمية أروريسا فكر كيسا سياسة كيسا وحقامة كيسا وحيوتنا وكسا ليسي هاي شعب كسير سونار العدير والنبت قليل كنا على عضو ومشيرنا كنا على عضو حريمرنا عند كسا عنو انت اصلا ان كسا عنو انا انت وحقا لك كسا عنو سوان بيشي انا حلقة دورشين كنا النبت قليل ان كنت قليل الناس دي ما يربكو قليل هذه أدوية ما شفتين واو بايدين مرحوا إنو الميل ومروا أي وقت جاء أنه كنت لقى الله إنه هكا إسسوه تاجنو مدة يدبوا بعضي مدة أنا مرحوا إنو حدا فكروا أي شعب كي تبنى بريغيبة ومسودة فكروا أي مركاب رعو حمنا نسينا بلن قادين وموشسين مرحوا حويا هيجي حرين تدريجي هم بذاو ريكو تعطيه يان مرحوا حوه يان هالكي يغير نواغي لسول غشوة هر يدينو أول مذي واحد كمت هاي لولا هو إيو أنا واحد يسعنا هو إيو مام الغشوة إلا لهم بسي بيرنا ayaan leh Abdullahi CBA TV magaalada Burco.